muddo kusuman afar iyo labaatan saac waxaa dekeda muqdisho weli ka degaya hub iyo saanatira beel oo ciidamada xooga dalka soomaaliya ay leeyihiin waxaa hubkanu isugu jiraa dabaabaadka culus sida madaafiicda goobta qoryaha garbaha laga tuuro gawaarida dagaalka b mk iyo sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan oo ay dheer tahay rasaas ciidamada xoogga dalka soomaaliya loogu talagalay inay ku galaan dagaalada gudaha iyo midka dibada intaba sidii aan horey halkan ugu baahinnaba shalay galinkii dambe waxaa kusoo xirtaya d muqdisho dekada ku taalla markab laga leeyahay dalka masar oo sida saanad milatari tii ugu badneyd oo dalkeenna soo gaarta iyadoo weliba sharciyeysan wixii ka dambeeyey burburkii dalka sanadkii kun iyo sagaal boqol kob iyo sagaashankii waxaan idiin soo gudbinayaa daawadyaal maanta macluumaad ku saabsan noucyada hubka muqdisho kasoo degay markabkan oo lagu wada weli inuu sii dego afartan iyo siddeeda saaco sii socota iyo agabka sidaasi u tirada badan ee saddexda maalin la dejinaya waxa uu ka kooban yahay hubkani ma mid soomaaliya ay soo iisatayba mise waa mid masar ay ku taageertay maxaad se kala socotaa dowladaha kale ee arrintan lugta ku leh itoobiya maxay uga dhigan tahay arrintani dowladda soomaaliya sa maxay u qaadatay go-aanka la xiriiran hubkan aan la qarin ee loo soo bandhigo dadka soomaaliyeed iyada oo warbaahinta lagu baahiyey muuqaallo muujinaya hubkan oo wadooyinka caasimada la marinayo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa daawadaal kahorsi intaana gudagelin faafaahinta kusoo bir bogenan r n n somaali t v muuqaalkana shaergaro o asxaabteeda la wadaag aan ku bilaabo daawadyaal sida aan horay idinkugu soo gudbinay markab laga leeyahay dalka masar ayaa magaalada muqdisho dekeda ku taalla kusoo xirtay gelinkii dambe ee shalay waxaan halkan idinkula wadaagnay markabkan uu sida saanad militari oo tira beel ah islamarkaana noqotay tii ugu badneed ee dekeda muqdisho laga soo dejiyo taniyo wixii ka dambeeyey intii meesha ay ka baxday dawladdii kacaanka sanadkii kun iyo sagaal bqol koob iyo sagaashankii sida macluumaadku ay tubaaxayaan hubkani waxa uu degayaa muddo saddex maalina afar iyo labaatankii saaca lasoo dhaafay waala dejinayey waxaana ilaayo haatan laga soo saaray dekeda muqdisho wax ka yaer soddon boqolkiiba agabkii saarnaa markabkan laga leeyahay dalka masar dabaabaadka culus gawaarida dagaalka oo ay ku jiraan taangiyoy iyo beebayaal hubka madaafiicda goobta raadaarada difaaca madaafiicda goobta bm-ka iyo sidoo kaleto qoryaha artilariga intooda badan ayaa kamid a agabka markabkani uu sido iyadoo qaarkooda muuqaalada la baahya ay muujinayaan hubkan oo laga soo saara dekada muqdisho lana geenayo goobaha lagu kaydiyo hubka dowlada soomaaliya hubkan macluumaadkii la heliya waxay daha ka qaadeen in intiisa badan uu yahay deeq dowladda soomaaliya ka heshay dalka masar iyo sidoo kaleeto qeyb ay ka soo hiibsata dowladdaasi markabkani waxaa sidoo kaleeto dhinac ka saaran hub ay leeyihiin toban kun oo masaari ah uu ka hawlgeli doona gudaha soomaaliya sida wararka la helaya ay daha ka qaadayaan inkastoo ay jiraan macluumaad intaa ku daraya inay jiraan maraakiib kale oo ka imaanaya dhanka masar kuwa oo sida saanad intan kasii badan ayaa haddana wararku waxay leeyihiin hubkani intiisa badan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa lagu qalabayn doonaa bilaha soo adan tani waxay ka dhigan tahay in madaxweyne xasan sheekh hadal dhawaan uu sheegay uu ka dhabaanayo kaa oo ku aaddanaa in dabaaldega bisha abril labaiyo tobankeeda sanadka soo acdan uu noqon doono mid ka duwan kan laba kun afariyo labaatan marka la eego diyaarado dagaal da taangiyo iyo dhammaan hubka culus oo ciidamada dowladda soomaaliya ay tahay inay soo bandhigaan maalinkaasi dhoolatuskooda sidoo kale hubkan muqdisho masar ay keentay waxuu kusoo aadayaa iyada oo lagu wada dhowaan in si wada jira ciidamada dowladda masar iyo kuwa soomaalida ay u sameeyaan dhoolatus milatari oo aad u baaxad weyn cidamada soomaaliya ayaa lasii qalabeynayaa ka hor dhoolatuska si ay kaalin laxaada uga qaataan quwadoodana halkaa uga muujiyaan waa dhoolatus lagu wado inau wadnaha gooyo dowladda etoobiya iyadoo haatanba ka argagaxsan saanada iyo hubka argagaxa leh ee muqdisho masar ay kasoo dejisay waxay ka dhigan tahay in quwaddii geeska afrika mar kale ay dib u dhalanayso dowladda soomaaliya oo qorsheynaysa howlgalladii ugu baaxadda weynaa oo lagu cag marinayo deegaanada gacanta ugu jira maleeshiyaatka kooxda nabaddiidka ah e al-shabaab ee gobolada bartamaha ciidamo tirabeela oo la geeyay magaalooyinka ceeldheer iyo dhuusmareeb ee maamulka galmuduga saraakiil howlgalladan hogaamin doona oo maamulkaasi gaaray iyo sidoo kaleeto madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo markaan usoo jihaysta dib u bilaabashada dagaalka ka dhanka a maleeshiyaadka kooxda nabaddiidkaah ceelbuur galhareeri iyo magaalooyin kale oo gacanta ugu jira maleeshiyaadka kooxdan ayaa lagu wadaa in lasoo furto maalmaha suhadan iyada oo howlgalkan u yahay mid ka xoogan kii hore uga dhacay labadii sano ee ugu dambeysay gobollada bartamaha gaar ahaan maamulka galmudug waxaa qeyb ka qaadanaya diyaaradaha waxduqeeya iyo kuwa qumaatiga u kacay ciidamada xooga dalka soomaaliya waana mid ka mid a waxyaabaha howlgalkan uu kaga duwan yahay kii socday labadii sano ee lasoo dhaafay sidoo kaleeto waxaa lagu wadaa furimaha dagaalka inuu tago madaxweynaha jamhuuriyadda iyo saraakiil kale oo milatari isbedel ayaa lagu sameeyey qayba ka mid a hogaanka ciidamadan iyo la diyaariyey kumanaan ciidamada xooga dalka ah iyo kuwa deegaanka oo markani kabaya waxaana howlgalkan looga gel leeyahay inuu noqdo gebiahaanba mid ka duwan howlgalladii hore u dhacay oo qaarkood lagu soo baneeyay deegaana laga qabsaday nabadiidka waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey diyaargarowga haatan soconaya iyo saanadaha ciidan ee dowladda soomaaliya y geysay deegaanada galmudug oo howlgalka lagu wado inuu ka bilowdo kohorsi intaana guda gelin faafaahinta daawada kusoo biir bogenn r n n somaali t v muuqaalka nashar gareh oo asxaabtada la wadaag aan ku bilaabay dowladda soomaaliya ayaa qorsheynaysa howlgalkii ugu baaxadda weynaa oo lagumajaxaabinayo awoodda argagixsada al-shabaab gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada bartamaha wajeedku waxa uu yahay in laga saaro magaalooyinkai gacantooda ku harsan ee gelmudug ka tirsan iyada oo la bilaabaya howlgal ka duwan kii hore toddobaadyada soo aadan sidoo qorshuhu uu yahay dowladda soomaaliya degmada ceeldheer ee gobolka galgeduud ayay gaarshiisay wax ka badan shan iyo toban kunoo ciidamada xooga dalka soomaaliya iyada oo kumanaan kalow ciidamada ahna dhuusmareeb la gaarsiiyey kuwa oo lagu wada howlgal a isugu furaya galgaduud inay ka bilaabaan deegaanada xiga bariga caasimada galmudug ee dhuusmareeb waa howlgallada lagu wada in lagu xoreeyo magaalooyinka galhareeri ceel buur iyo dhammaan deegaanada hoos yimaado degmooyinkani iyadoo argagashada al-shabaaba laga saarayo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa markaan u jahaysanayay dib u bilaabidda howlgalka ka dhankaha nabadiidka al-shabaab oo toddobadii bilood ugu dambeysa hakad la geliyey iyada oo aan la ogeyn sababta ciidamada xoogga dalku hore waxay usoo banneeyeen deegaano katirsan gobolka mudug iyo sidoo kaleeto qeybo kamid a gobolka galgaduud waana mid ka mid a waxyaabaha looga xumaaday in howlgalka hakad uu galo balse haatan ayaa lagu wadaa dowladdu la inay hey, dib isku baabusho arinta xiidisaha le waxaay tahay in howlgalkan markii ugu horraysay ay kaalin ka qaadanayaan diyaaradaha dagaalka soomaaliya afar ka mid a diyaaradaha aircraft ee dagaalka gaar ahaan ku waxduqeeya ayaa kaalinkaha dagaalka haatan ka bilaabanaya galmudug waxaana intaasi dheer diyaaradaha helikobtariska ah ee dhaawacyada lagu daabulo xiliyada dagaalka oo markii ugu horeysay dowladda soomaaliya si toos ay u maamulayso arintani waxay ka dhigan tahay in soomaaliya ay ka maarmayso dalalka shisheeye oo dhanka ciidanka cirka ay ku tiirsaneed howlgalladii ugu dambeeyey waana mid ka mida waxyaabaha cuuryaamiya howlgalladii labadii sana ee lasoo dhaafay argeshada lagu baaxsanayay maadaama loo baahnaa in diyaaradaha waddamada turkiga iyo maraykanku ay kaalin ka qaataan howlgalka mar waliba kuwaas <muchas> oo ahaa diyaarado aan marwalba joogto ahayn caqabadna ku ahaa ciidamada xoogga deegaanka iyo kuwa xoogga dalka soomaaliya haatan ciidamada waxay awood u yeelanayaan in iyagu ay ismaamulaan markala jooga dhanka cirka haddii ay noqoto duqeymaha fulinta howlgallada qorshaysan ee la xihiiraa howlgallada dhanka cirka ku salaysan iyo sidoo kaleeto gurmadka diyaaradaha qaadaya ama daabulaya dhaawacyada ciidamada kasoo gaara furimaha dagaalka sidoo kaleeto wararku waxay leeyihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa toddobaadka soo aadan inuu tago deegaanada galmudug si mar kale halkaas uu uga abaabulo howlgalka bilaabanaya iyadoo haatanba galmudug laga dareemayay saansaanta dib u bilaabidda howlgalka ka dhanka argixisada al-shabaaba dadka qaar ayaa ku eedeynaya dowladda soomaaliya inay arrintan uga gol leedahay mar habaabinta arrimaha doorashooyinka maamul goboleedka galmudug iyada oo aysan jirin dagaal ay la gelaysaa argixisada waa sida hadalka ay u dhigayaan qaar ka mida mucaaradka dowladda madaxweyne xasan sheeka